magaaladan annaga markii nadaafad darro lagu arko xagga la fiiraya madaala la leeyahay dibku waan ku dhacaya hadii biyo lagu arko madaala la leeyahay kuwi dubay la lahay madaalo kale waad u jeedaa biyo dubay qaaday bariyahan dal hore mahadsanid hebelow sidaa mahadsanid caawa gruubka nadaafada mahadsanidiin waa isxilqaamayaal ayaa tihiin isu xilqaamay maslaxada dalkooda iyo dadkooda qof kasta inuu gurigiisa jiifto daniisa gaarkaa uu qabsado uu sameeyaa waana samayn kartaan laakiin dareenka waxbaa idin danqaday markaasuu idin keenay xeebta badda markaasaad wax allay wixii qashina lagu soo tuuro ama waxay biyaha keenaan inaad intaad u soo kalahdeen aad gurbisiin waxaan u malaynayaa dadku waajib wada saaran waaye laakiin ma wada garan alla idin garansiiya mahadle qofka qof kastaba wax buu bixiyaa qofaa bixiya naftiisa oo u huro sida dhallinyarada maanta ciidankayna ee dalkayna xurintiisa u taagan ee u dhaawacmaayo u dhimanaayo dad baa bixiyo waqtigooda iyo jeebkooda idinka waxaa isku darteen waqtigiina iyo jeebkiina isku darteen waxaa sidaas la mid aad sameyo weysiin samafal ama khayrkii ugu wanaagsanaa maxaa yeelay man dalla calaa khayrin ka faacilihi calayhi salaatu wasalaam qofka wax khayra dadka tuso wuxuu la mid yahay asigoo mar walba sameeyo ama ajirka qofkii sameeyooba leeyahaba man sanna sunatan xasana waa sunno xasan oo haddana aad jidayseen oo aad ku socotiin dadkayna soomaaliyeed ma garwaaqsana inay horta dalka ayugu leeyihiin ma garwaaqsana nadaafad darrada ayugu qaybta ay ka qaadanayaan inay dembi uu ka soo gaarayo maalinta qaan lagula xisaabtamaayo maba ogaba inay wax nadiifiyaan iska dhaaf haddii aad tiishow hadda ka hor beriga aan tega masar ayaa anoo maaragtay niman asxaab aanay guriga deganaayeen ayaa inta soo booqdaan soo bax tiishoobaa inta gacmaha isaga tirtiraan iska tuuro islaantii guriga laheed meelay ka timid ma aqaane intay igu timid ay tiri istaag asay tiri maxaa dhacaan dha markaasay tiri maxaad ugu tuuree meeshaani markaasa haddaana dhulka ku tuurin mucirkan u tuuraa waxay tiri adan cirkana u tuurin intan aad ku tuurin inaad waxaad samayn kartaa intaad jeebka ku qaadato ayaad dabaaladda ku ridi kartaa soo ma garan waxyaabaha naga maqan waxay tahay qofka asiga ayaa cid walbaba ama hooyo ha ahaado ama gabar ha ahaado ama oday ha ahaado ama wiil ha ahaadee qof kasta haddow inta asiga uu soo kordhiyo nadaafad darrada ah haddow maareeyo magaaladeenna nadiifaynoo noqonaysaa laakiin annagaa kow ka ah roobaa da-ayo xalaqada ku dhac ma maqli jirteen wax la dhihi jiray xalaqada ku dhac biyaa imaanaayo isaga dar waay daadkaanu ha ku qaado horaa ku sii geeyo waad qashinka adiga aad aruurisa waa waxaa naga maqan wax la yidhahda xubulwadan ayaa naga maqan rasuulkeena calayhi salatu wasalam markuu maka ka baxaayay oo madiine u hijroonaya wuxuu yidhi waa ku jecelahay mana kaa tageen laakiin qoomkayga iga kaa saaruu qofka insaanka ah hadduu bilaa wadan yahay soo ku noolaanaya ciishad fiican heli maayo nolol fiican heli maayo qariibnimo ku noolaanaya laakiin waddankayna aan ilaashanno quruxdiisa amnigiisa caafimaadkiisa horumarkiisa kaabayaashiisa dhaqaalaha aan ka qayb qaadanno ayaa dadkii laakiin hadda alxamdulilaah waa laysu soo tarowhayaa waxaa laga yaabaa jaylaani iyo guruubka cabdisataar iyo asxaabtiina nuduumo iyo raggiinaan markaad bilaabayseen meeqaa ku bilowdeen lix qofaa ku bilowdeen maantana meeqaa tihiin waa kum ayaad gaaraysiin waxay ku tusayaan marka bilaabi waxa u baahan yihiin gabdhaha soomaaliya hadda maamugaasa ay ka mid tahay intay isxilqaantay ay dhallinyaradii dhallaanka ahaa ee dirbajiifta ahay ayay intay aruurisay ay meel isugu geysay ayay ku quudinay waxna ku baraysaa shale markuu joogo sidau ahaa xafladaha maanta la dhigay inta badan ayagaa qur-aanka ka akhriyo soo ma garan ayagaa qur-aanka ugu furfuro hadday joogi lahayn derbiga ka war waa la soo gaarsiiyey
waxaan rabnaa marka dan Soomaali nahay aan isbarno inaan wax qabanno qof aan wax qaban karin ma jirto naaf maahid aqliga iyo maskaxda iyo aragtida ayaa laga naafobaa taasaan ugu daran markaad wadankaaga nadaafad darradiisa ka qayb qaadato adaa naafo ah in maanta adeer jeelaani oo xubnihiisa jirkiisa qaar ka mid ah ay maqan yihiin inuu intuu soo kala badda yimaado oo idiin nadiifiyo idinkuna aad guryihiina jeeftiin oo aad jidka qashka kusoo dhigaysiin oo aad meel waxba kusoo tuuraysiin ood wasaqda hormuudaan ka nahay suuragal ma waxaan nagala rabaa marka waxaan leenahay tartanka aad gasheen iyo tegitaanka aad tagteen waddanka Lubnaan ee maarata lagu tartansiinayay horta guusho aad kasoo hoyseen ayay caawa xafladan iyo cashadaani ayay waxay u tahay gundhig u tahay taasna waxaa keenay wixii aad isu xilqaanteen iyo dadaalkii aad samayseen waxaan rajaynaynaa wax ka badan ayaad gaari doontiin badeecadiinna haddii ilaah yidhaahdo ilaah baa fuuqa sabca samaawaati ka iibinaayo laakiin idinka kuma talagelina inaad maanta wax ku qabsatiin ama waxaad ku heshiin shaqadiinna maah maxaayna jeebkii inaad gelisiin waqtigii inaad gelisiin wax badanaad u hurteen naftiinaad huraysiin waan kaaga mahadcelinaynaa waxaan leeyahay marka waa ku mahadsantihiin cid kastoo dadaasho guddoomiyaan ogsoonnahay oo runtii door weyn ka qaato laftirkiisa howlahaani waa uga mahadcelinaynaa agaasimihii nadaafadda iyo bilicsoocelinta waa joogyaa magaaladan annaga markii nadaafad darro lagu arko xaggaa la fiirahayaa madaala la leeyahay dhibku waa nagu dhacayaa haddii biyo lagu arko madaalaha la leeyahay kuwii dubayaa lalahay madaaluu kaalay waad u jeedaaye biyaa dubay qaaday marka insha allahu cid kastoo marka qayb ka qaata waxaan leenahay ilaahay ajra ka siiyo ilaahayna waxuusan malaysanaynin meeluusan malaysanaynin allah ka arsuqaan leenahay qof kastoo dadaalkaa sameeyo arrintaasna waxaan u farayaa shacabka soomaaliyeed baasha la leeyahay isku tashi wax la yidhaahdo inaan wax ku qabsanno aan wax ku dhisanno aan wax ku nadiifsanno aan horumar ku samayno masaalix iyo dan gaara erideeda cid kastoo erida waa ognaa meeshay soo dhigtay waxba laga dheefi waa waxaad wax ka dheeftaa waa sumcad iyo sharaf iyo wixii ilaahay hortiisa aada hormarsato ayaa wax ka helaysaa waxaan rabnaa marka iskaashi inaan wax ku qabanno waa maasantihiin wax badan hadda bulaacadii biyaha qaarkood shaqaa ka socoto tiidan wadaagta madiine ka imaanaysaan alla wadaa isgool buulisii biyo fadhiisan jiray hadda maanta roob ki daayay hadda hadda maanta tagto ku arki mayso waa sidii laamigan meeshaan oo kale miiskan oo kale maxaa yeelay waa maaraynay meeshii shidaalka qolyaha hamanka iska lahaa ayaan isu tagnay waxaan dhahnaa hamankiina say u badbaadaan aan biyaan isla maarayno biyo waa la maareeyey waxaan ku shubnaa badda ayay ku dhacayaan sidaasi la mid ah ayaan rabnaa meel kasta oo culays ka jiro intaan awoodayno ay tahay inaan qabanno waxaa markii aan imaanaynaa maa shaqadan bilaan waxaana lalahaa $300 million ayay u baahan yihiin maaraynta biyahan markaasaa qof kasta oo gadaalgadaal yaa tarow gashada owna $300 million intaa laga keenayaa soo ma garan waxaan ogaanaa markaan ogsoonnahay haddii aan iskaashanno $300 million intaasoo $100 million aan heli karnaa maxaa yeele culays ba nagu maah hadda meeqe wadaan aan maraynaa wadooyinka la dhisaya kulligood waxay ku dhisma waayaan isku tash iskaashii way ku dhisma waayaan marka waa mahadsantihiin waxaan leeyahay gruubkaani hadda inay magac la baxno anigu ma ogi laakiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin mar labaad mar saddexaad ilaahay maxaan leeyahay idinka mahadgeliy waa idin mahadcelinaynaa guusha aad soo hoyseenna waa ku mahadsantihiin waxa igu timidna waa ku mahadsantihiin idinka dhan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin camu jeelaani iga guddoon mahadcelintaas internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.